waxaynu ku baranaynaa qaybtani vocabulary wax la yiraahdo erayo cusub. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Susman official channel. Denan ama videogan waxaynu ku baran doonaa insha Allah hadii uu Ilaahay ka raali noqdo vocabulary study daraasadda ama barashada erayada cusub with well chosen examples oo leh tusaalooyin aad loo soo xulay. Do for means waxa lagala jeedaa ama macnaheedu yahay suit ku haboon. An example tusaale: this small house gurigan yar want to do for my family kuma haboona doono qoyskayga. This small house gurigan yar want to do for my family kuma haboona doono qoyskayga. Do with means to make use ka faa'iidaysi. Do with means to make use ka faa'iidaysi. What do you do with yourself all day? Maxaad qudaada kaga faa'iidaysaa maalintii oo dhan? What do you do with yourself all day? Maxaad naftaada kaga faa'iidaysaa maalintii oo idil? Do without means to manage without. Inaan la maareyn karin la'aanteeda ama aan la samayn karin waxaas la'aantooda. People can't do without electricity. Dadku waxba ma maaraysan karaan koronto la'aanteeda these days maalmahani. Draw out. Draw out means persuade ka dhaadhicin a person qof to talk inuu hadlo inaad ka dhaadhiciso. An example tusaale: she can talk very interestingly. Waxay u hadli kartaa si aad u xiiso badan, but it's difficult laakiin way adag tahay to draw her out inaad ka dhaadhiciso inay hadasho. Draw out means persuade a person to talk inaad ka dhaadhiciso qof inuu hadlo. An example tusaale: she can talk very interestingly. Waxay u hadli kartaa si aad u xiiso badan, but it's difficult laakiin way adag tahay to draw her out inaad ka dhaadhiciso inay hadasho. Draw up means compile, isu keenid, kulmin, wadajir ka dhigid. Compile. The government dowladda has drawn up waxay isu keentay ama kulmisay a code of conduct, a set of rules ayaa laga wadaa. Waa xeer sharci ah for its employees shaqaalaheeda. Draw up means compile, assemble, gather. The government has drawn up, dowladdu waxa ay kulmisay ama isu keentay a code of conduct, xeer sharci ah for its employees shaqaalaheeda. Enter into means waxa lagala jeedaa finalize, inaad dhamaystirto ama finalize garayso an agreement, heshiis, ama start bilowda a discussion, wada xaajood ama wada hadal. Enter into means finalize an agreement, in la final gareeyo, in la dhameeyo heshiis, ama start a discussion, wada xaajoodka ama wada hadal laga bilowdo. India has entered into a contract. India waxa ay la gashay qandaraas with Saudi Arabia, wadanka Saudi Arabia, for the import, soo gelinta of oil ee shidaalka. India has entered into a contract with Saudi Arabia for the import, soo gelinta of oil, soo dhoofinta oo la soo dhoofinayo oo dalka soo gelinayo shidaalka. Fall through means to fail, in lagu guuldaraysto ama waxa ay ka dhicisooba. The whole plan, qorshihiyo idil ama qorshihiyo dhan, fell through, waa uu dhicisoobay, waa uu guuldaraystay. For desire of funds, waan ku rabnay inaan fan ku helno.
fall through means to fail in lagu guuldaraysto. The whole plan qorshihii oo dhan fell through waa uu guuldaraystay for desire of fundis oo jamashadiisu ama rabitaankeenu ahaa inaanu fan ku helno. Get along means to manage, maamulid, maarayn. Get along means to manage, maamulid ama maarayn. No one can get along without a lot of money these days. Ma jirto cid ismaarayn karto ama maamuli karto lacag badan la-aanteeda maalmahani. The husband ninka and the wife iyo xaaska are so different, aad bay u kala duwan yihiin in their nature dabiicigooda, that they can never get along, taasoo aan marna aysan isku maamuli karin ama aysan isku maari karin. The husband ninka and the wife iyo xaaska are so different in their nature, aad bay u kala duwan yihiin dabiicigooda, that they can never get along, taasoo aysan marnaba isku maamuli karin ama aysan isu maari karin. Get through means pass, waa ku baasid. I got through the examination, waxaan ku baasay imtixaankii oo the interview ama interviewgii kula waraysiga ah. I got through the examination, waxaan ku baasay imtixaankii oo the interview ama kula waraysigii. Thanks. ألف لا كردبي ألف لا صدبي ألف لا قذي